odayaal iyo wax garad ka soo jeeda beesha Xawaadlo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyay gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur Sanyar iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Mudug inay sifo aan sharci ahayn ay ku xireen Maxamed Haashi Muumin oo ka mid ah ganacsatada gobolka Mudug odayaasha ayaa sheegay in xariga Maxamed Haashi loo cuskaday arrimo xaqiiqada ka fog oo la doonayo in sida ay hadalka u dhigeen in lagu banaysto digiisa iyo hantidiisa iyadoo lagu eedeeyay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab arintaasii waanu ka digaynaa waxaanu ognahay in saacad walba lagu jirdilo halka uu ku xiran yahay iyadoo jirdilkaasi uu ka dambeeyay gudoomiyaha gobolka Mudug iyo taliyaha qaybta waxay banaysteen hantidiisa iyo gaadiidkiisa oo hadda khamri loogu soo daldalo dalka Itoobiya laguna keeno gudaha magaalada Gaalkacyo ayuu yiri Nabadoon Cilmi Saney oo dhinaca kale sheegay in arintaasi ay keeni karto cawaaqib xumo Nabadoon Cilmi Takar oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka kulankara ka hadlay ayaa sheegay in muddo shan bilood ah uu Maxamed Haashi uu guriga ugu xiran yahay shakhsiyaad gaar ah iyadoo oo saldhiga iyo maxkamadda toona lagaynin waxaanu taasi ku daray in ay qaateen dhammaan bahantidiisi wixii uu lahaa dowlad goboleedka Puntland ayay ugu baaqeen inay arintiisa soo farageliyaan waxayna meesha ka saareen eedeymaha ah in Maxamed Haashi uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab balse taasi beddelkeeda la doorayo in keliya in lagu xalaashado hantidiisa Umar Cali Ducaale Umar Shabash Telefishinka Bulsho Hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom